magaalada dalof iyo waddanka holland waxaa ka qabsoomay kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan shaqalaha home cable t v ee qaaradda yurub. Kulankan oo ahaa isbarasho iyo aqoon isweydaasi ayaa waxaa diiradda loogu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadda saxaafadeed ee wariyayaasha ka howlgala home cable t v qaaradda yurub. Inta uu kulankani socday, sidoo kale wariyayaashu waxa ay qaateen casharo ku saabsan dhanka suuqgeynta. Maxamed cabdi cuulijoog, cabdixaafid cawil ismaaciil, iyo maxamed rigo oo ah mas-uuliyiinta home cable t v ee qaaradda yurub ayaanu ka wareysanay ujeedadii kulankani loo qabtay iyo waxa ay ka filanayeen kulankani. Kusoo dhawow maxamed cuulijoog. Aad baad umahadsantahay cali, runtii ilaahay baa mahadsan kale noo suurageliyey inaan maanta howladeennada ka howlgala home cable t v, khaasatan qaybta yurub, inaan halka isugu nimaadno, wada fadhiisanno, aqoon kale kororsanno, isla markaana runtii waxaan oran karaa wax wanaagsan baan kala faahidnay. Waxaanu noqon doonaa mid aanu sii joogtayn doono haddii allaadno mararna waqtiyada soo socdana lagu qaban doono magaalooyinka kale ee yurub. Cali, adiguna aad baad mahadsantay soo dhaweynta diiran. Marka hore tacali, aad iyo aad ayaad umahadsantahay sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo soo dhaweysay ee aad u marti gelisay kulankii koowaad ee shaqaalaha yurub ee home cable t v ay ku yeesheen waddankan holland, oo adigu nasiibna aad u yeelatay soo dhaweyn aad u wanaagsan oo sare ayay ahayd. Dhinaca kulankeenni, alxamdulilah rabbil caalamiin, kulankii si wanaagsan ayuu noogu qabsoomay, waxyaabo badan ayaynu ka hadalay. Haddii ay noqoto dhinaca farsamada oo maxamed reeg inoo joogay oo tababar iyo aynu qaadanay iyo waxyaaba badan oo ku saabsan dhinaca farsamada, waxaa kale iyaduna muhiim ahayd horta isbarashada in shaqaalaha home cable t v ee yurub inay isbartaan oo ay dadka iska weji bartaan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada sheekaystaan. Dabcan inaga oo dee kala hadlayna sidii aynu horumarin ugu samayn lahayn t v-geennan oo aynu dee ah t v-geenni oo aynu dee mas-uuliyaddiisa yurub dhammaanteen aynu ka wada mas-uul nahay, adigoo cali oo holland jooga, inamadiina sweden ka yimi, isku meelna aynu ka taagan nahay, isku waxna aynu u qabanno, horumarkiisuna inaga meel uu inaga wada taagan yahay. Waxyaabaha kale ee iyaduna muhiimka ahayd ee aan maanta ka hadalay waxaa ka mid ahaa dhinaca suuqgeynta amaba marketingka, iyo sidii qolyaheenna reer yurub aynu isula jaan qaadi lahayn inaynu marketing ama suuqgeynta t v-ga tayadiisa aynu kor u qaadno. Waxaan rabaa faahfaahin yar inaad naga siiso kulankii maanta iyo tababarkii aad bixisay waxa uu ku saabsanaa. Run ahaantii tababarkani guud ahaan waxaan filayay horta midab bay ahaayeen ay noqon isweydaarsi aynu ku kala qaadanay dhammaanba shaqaalaha yurub aan isugu nimi waddankan holland. Noqonna doono haddii allaah uga dalinaado horta kulan sanadlaha aan isugu nimaado oo aynu aqoon isweydaarsi samayno haddii allah ka dhigo. Mainly waxaynu inta badan aynu xoogga saaraynay sidii tayada muuqaalka ee t v-ga ama hadday tahay dhanka sawirka haddii ay tahay dhanka codka guud ahaanba sidii maadaama maanta t v-gii weynaaday oo t v weyn noqday in la kobciyo maskaxda shaqaalaha t v-ga si ay uga soo baxaan wax wanaagsani oo ay wada kobcaan maskaxdii t v-ga iyo t v-ga laftiisii oo aan la kala harin ayuunba ahayd waxyaabaha runtii ugu waaweynaa ee aanu doonaynay. Waxaana rajaynayaa inay si fiican u dhacday u qabsantay oo dhammaanteenba aynu kala faa'idaysanay inkastoo ay maalin kugu yarayd. Haddana waxaan odhan karaa intii ay muhiimaddu ahayd waynu gaarnay. Halkan qoran insha allah ma noqon doonto meel kastoo shaqaalaha home cable t v joogaan ama afrika ha noqoto ama yurub ha noqote, waanu tegi doonaa tababaro noocan oo kale aan ka samayn doono. Sidoo kale waxaanu wareysanay qaar ka mid a wariyayaasha home cable t v ee uga soo warrama qaaradda yurub. Kulankii maanta ka dhacay hoteelka westcod ee magaalada dalab ay isugu yimaadeen wariyayaasha home cable t v ee qaaradda yurub, maxaa aad ka faa'iiday shaqsi ahaanta? Wallaahi wax weyn baan ka faa'iiday, inaan idin barto waa waxa ugu qiimaha badan oo aad bay u qaayo badan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad adigu waddankan aad degan aad nagu soo dhaweyso, kulankiina uu noqdo kulan dabcan markii ugu horreysay uu ka dhaco waddankan holland. Anigu ay tahay markii ugu horreysay inaan ka qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabahan ka faa'iiday la taaban karo, waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waa isbarashada shaqaalihii kale aan tv-ga iska arki jirnay inaan bal maanta life soo fadhiisano inaana war maxaad haysaan, sideeba wax u qabataan, sideeba u wanaagsan, maxay tole aynu shaqada imka hayno aynu uga sii wanaajinaa. Aad markaa walaal aad waxay ahayd kulan aad iyo aad u xiiso badan. Kulankii tababarka ee maanta aad ka qayb qaadatay ee ka dhacay hoteelka westcod ee magaalada dalaf, maxaad ka faa'iiday? Waxaan mar kale soo dhaweynayaa waftigiin uga yimi dalka ingiriiska iyo weliba macalin trig oo dee dhinaca saxaafadda aynu ku naqaanay maanta macallimo cusub la soo baxay, wax badan aynu ka faa'iidnay. Runtiina waxaan odhan karaa
horumarada uu TV-gu gaaray waa mid kamid oo Ilaahay loogu mahadnaqo in inaga gudaheenii aynu tababar siino aqoon kororsi aynu kala qaadano isla markaana midba midka kale uu gudbiyo wixii aqoon gudihiisa ku jirtay si inagoo isku dhana aynu bulshada wax manafaca leh ugu soo gudbino waxaan oran karaa waa kulankii ugu horeeyay ee ugu qiimaha badnaa ee bah media ka shaqeysa noocay doonta baan noqotay Afrika ee geeska Afrika ama bulshada Soomaaliyeed ay yeeshaan wana talaabo runtii laga dayan doono Hon Cable TV Ali Daahir Ciid Hon Cable TV waddanka Holland.